nabadda wadayaal kulanti wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan faa'iidooyinka geedka muuska uu leeyahay 5 faa'iido oo ka mid ah diirka ama fiberka. Cuntooyinka diirka leh ama fiberku waxay u fiican yihiin caloosha iyo dheefshiidka aadamaha. Tanina waa sababta muusku inta badan uu yahay cuntada lagu bilaabo quraacda subaxii. Caafimaadka wadnaha. Cunnooyinka fiberku ku badan yahay ayaa la sheegay inay wanaagsan yihiin wadnaha aadamaha sida lagu sheegay daraasad ay sameysay jaamacadda Leeds ee dalka UK. Kordhinta cunnooyinka ay ku badan tahay fiberku sida muusku waxay hoos u dhigi karaan halista cudurrada wadnaha iyo xididdada dhiigga ku dhaca. Fududaynta dheefshiidka. Sida laga soo xigtay ayuufida, muusku waxa uu leeyahay dhadhan macaan oo dhanaan. Dhadhanka macaan ayaa la sheegaa inuu keeno dareen culus, laakiin dhadhanka dhanaan waxaa loo yaqaanaa inuu kiciyo agni ama dheecaanka dheefshiidka, taasi oo taageerta dheefshiidka iyo caawinta dhisidda dheefshiidka kiimikaada. Awoodda nafaqeynta. Muusku wuu miisaan culus yahay marka ay timaado nafaqada. Waxaa ku raran faytamiino iyo macdano muhiim ah sida potassium, calcium, manganese, magnesium, iron, folate, niacin, riboflavin iyo B6. Kuni dhammaantoodba waxay gacan ka geystaan habsami socodka jirka iyo caafimaadkaaga. Dhiigkarka. Waxaa xaqiiqo la ogyahay in milixdu ay tahay dambiilaha koowaad marka ay tahay dhiigkarka. Muusku waxa uu leeyahay maadada milixdu ku yar tahay iyo maadada potassium ee sareysa. Sifooyinkani waxay gacan ka geystaan inay ka dhigaan mid ku habboon kuwa xaaladdan ku jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.